bsmillah sheekadu waxa inoo mareysay kolkii hooyadii ay weydiisay ilmaheeda xagga ay jiraan iyo meesha ay ku maqan yihiin weris ayaa waxaa ugu jawaabtay meel kale ma jiraan hooyo waxbarasho ayey waxa u aadeen magaalka inaguna waan aadi doonaa waan dooni doonaaye kolkaasi hooyadii warkeedii basiidka ahaa iskaga qanacday warisna aad ugu murugootay hooyadeedii inay weli isku dhexyaacsan tahay gadaasheed waxaa soo istaagay wiilkii iyada caawin jiray kaasoo u noqday isaga mid aada u wanaagsan kolkaasu weris la hadlay wuxuu yihi weris maxaad la murugsan tahay hadda hooyadaa ay kuu soo baxday wax kaloo atawayso mayaa jirta kolkaasee waris waxay ku tiri haa way jirtaa wax kaloo aantawayo anigu hooyadee waxaan doonayaa magaalkeyn aan u qaado si aan ugu soo dabiibo laakiin beertaani weyn qof aan ugu tago ma hayo haddii aan ka tagana way iga dayacmaysaa wiilka ayaa wuxuu ku yiri aniga ayaa kuu heenaya aniga ayaa kuu ilaalinaya haddaba adigo hooyadaada wad gay magaalka kuna soo dabiib intaasna beertaada aniga ayaa ka taxadaraya waris aada ayay ugu faraxday indhaheedana waxaa kasoo hor muuqday hooyadeedii oo sidaeda hore ku soo noqotay sida ugu taxadari jirtayna dib ugu soo noqotay weriis way soo waday dhanka iyo magaalka tuulado idilna way ka soo baxeen iyagoo aada u faraxsan hami aada u sarana leh ugu dambeyn waxay kasoo degteen magaalkii cidna iyagaa qof ka aqoonin keliya gacmaha ku wataan lacagtii hooyadeedaay ku dabiibi lahayd weris geesaha ayay daydayday si ay u raadisay hosbitaalka meelu ku yahaana hosbitaalka iyadu ma garanayso hooyadeedana waxay bilowday inay iska hadasho halka werisna iyadu ay aamusiinaysay intay wadahadlayeen meesha waxaaba soo martay naagi weyn kaasoo da ah markaasaa weris kasoo daba oroday waxay tiri walaalo ma igu caawin karaysaa dhanka iyo isbitaalka oo ma garanayno meeshuu naga jiro isbitaalka oo innagu hadda ayaan soo degnay oo waxaan ka nimid baadiyo naagti ayaa waxay tiri idinku wax fiican maadan samaynin idinka horreer baadiyo ah magaalka qof niiga horreynin lama imaado meeshaan halis ayaad ku galaysaan haddaba anigi isoo raaca aniga ayaanigeenayo isbitaal meeshaani kama dhawe kolkaasay naagtii soo caawisay werisna ay aamintay kolkaasayse usoo waday u soo waday aada hooyadii u daashay maadaamay waddo dheer kasoo bixisay werisna waxay aamunsiinaysa hooyadeeda oo mar weliba waxay u sheegaysay isbitaalka inuu dhow yahay haddaba maxaa xigay naagtii waxay bilowday wejiga inay bedelato dhinacyadana iska fiiriso isla durbaba waxay la soo baxday xabad yaroo niicah taasay iyaga kaga cabsiinayso xabbaddaasoo ah midda ilmaha ay ku ciyaaraan ciidda kolkaasaa weriisii hooyadeeda weligooda maadaamey xabbad arkin aada u cabsadeen waxaana ku tiray iska soo bixiyo lacagta aada farqaha ku sadataan oo xitaa aadan ku sadanina boorsada maanta idinka inta waad ku hogteen dabaalo ayaad tihiin sadatan ayaadna ku dhacantihiin hal axsan ayaan nin sameynayaa oo naftiina ma dilayo lacagta intee ka dhacday ayay ka oraday warisna waxay aragti dad kareen magaalku inay yihiin kuga qalbi xun caawinaadna aanan lahayn halkaasay ku murugoodeen iyaga bartaasna ayay iska fadhiisteen qof walbo ayaa soo horumarayay su-aal maysan weydiineynin oo waxay ka cabsanayeen sida naagtaasi u dhacdooo kaleete inay u dhacdo dhan iyo dhan ayay u fiirinayeen si ay dadku horumarayeen kolkaasaa waxaa la gaaray habeenkii gobolkiina bartaas ayuu ugu dhacay iyagoo ka cabsanaya dadka reer magaalka ah inay weydiiyaan meesha uu isbitaalka ka jiro laakiin isbitaalka waxaaba kasii dheer wax lacagabah ma hayaan haddii aba tegi lahayeen isbitaalka subaxii kolkuu waagii bariyey weris ayaa hooyadeed waxay ku tiri hoyo hadda ayaan baxaynaa ina keen annaga ayaan iscaawinayno magaalada ayaan ku warwareegaynaa waa intaasooba ka helnaa ama aan ka aragnaa wax isbitaal u eg magaaladii oo idil ayay maalintii o idil ku wareegayeen ugu dambeyn wayna heleen isbitaalkii iyaga kaasoy gudaha usoo galeen meesha waxaaba joogto naag weris waxaa biloawday inay la hadasho laakiin naagtii wax fursad ah ma aynan siinaynin sababtoo ah wejigeeda wuxuu u ekaa weris mid heerbaadiye ah oo bustii herbaadinimada ayaaba weli ka muuqatay hooyadii waxaa fiirsa gadaasheeda waxayba aragtay dad aada u xanuunsan markaase waxayba ku dhufatay qheelii <voi> ayadoo odhanaysa aniga ma waalni waxba ay xirina qoftaanoo kale ma yihi waxyaabo noocaas oo kaleeto ah naagtii ayaa kacday waxayna qabsatay hoonaeyihii waxayna u wacday sakuuradka inuu joogo meeshaan qof waalan loona baahan yahay in meesha dabiibka lagu xareeyo kolkaasaa hooyadii laga wada waris weris ayaa weydiisay halka hooyadeeda iyada la geeyey waxayna u sheegtay meel kale ma aha hooyadaada waa la dabiibayaa oo meesha waalida ayaa la geenayaa kaliya un isdeji weris waxay soo hor fadhiisatay iyada halkaa hooyadeeda meesha lagu xiray ama qolka lagu dabiibayay kolkaasaa waxaa u timid naagtii narsinka ahayd waxaana u sheegta hooyadeeda in laga helay xanuunka maskaxda ku dhaca kaasoo aadna u xooganeyn dhowaana ay ka caafimaadi doonto hadalkaasi weris way ku faraxday sababtoo ah هوي أن ده مركي تولد جوكتي ويصير لكن هذا وحي عرقتا inay helayso kolkaasaa naagtii waxay ugu wacday dhanka iyo miiska lacag bixinta waxaana tiri waxaa loo baahan yahay lacagta inaad bixiso sida hooyadaada dabiibka loogu bilaabo weris ayaa waxay tiri inagu waana la dhacay reer magaalka ayaana dhacay wax lacagna ma haysano laakiin waxaa kuu sheegayaa inaa inagu lacag wadanay oo lacag la-aan inaanan iska yimaanin magaalka ee fadland iyo caawi

aada ugu muuqdo sida lafiyo idil inay ka ajabeen kuwaasoo warbixin isi siinaya ninkana wuxuu ekaa koomo inuu galaya warisii naagtii kalete ayagoo isla hadlaya ayaa waxaaba soo noqotay naagtii naersinka aheyd iyadoo loo sheegaya qofkaani inuu u baahan yahay dhiig dhiigga noociisana isbitaalka in laga waayay naagti ayaa soo hor istaagtay waxaana tiri fadlan waxaan iga doonayaa inaadna caawisaan dhiiggiina noociisa u yahayna aada nagu caawisaan kolkaasaa weriis ogolaatay lana soo waday qolkiina la soo geliyey naagti ayaa waxay u sheegtay nasiib wanaag adigu waxaad noqotay qofka keliya isbitaalkani joogo ee caawin karaya qofkaasi aada ayay ugu faraxday weris sababtoo ah naf idin ayay ku badbaadinaysaa iyadoo dhiiggeeda kolkii dhiiggii lagu shubo weris ayaa waxay aada dareentay tabardari ilaa iyadu waxay ahayd reerbaadiyo midda kalena safar xooggan soo gashay naagta ayaa waxay ku tiri isdeji adigu dhowaan waad fiicnaanaysaaye weris ayaa waxay ku tiri adigu waxaan doonayaa inaad ii caawisid hooyadeeda sidaan anigun idiin caawiyey naagti ayaa waxaa tiri waa hubaal waa lagu caawinayaa midaasi ka walwalla-aaw waxyar weris kolkii iska fadhiisay qolkeedii inaan meel kale tagto ma haysee waxaa meesha uu yimid ninkii maamulkaha isbitaalka inaagti neersink ahayd taasoo islabada socdo weris ma ogo waxay kala kulmi doonto labadan ruux laakiin wuxuu u sheegay ninkii in la caawinayo hooyadaada si friina lagu caawinayo wax lacagna lagaaga baahneyn aada ayay hadalkaasi ugu faraxday weriis laakiin waris hal wax ayay codsatay codsigeedana wuxuu ahaa qofkan isbitaalka joogo oon anigu u noqday sabab sidoo kaleetana hooyadeeda sabab u noqda dartiisa in friin loogu daaweeyo waxaan u baahanahay inaan arko waa lasoo waday weris waxaana la keenay qolkii bukaanka ku jiray mar alle markay saartay indhaha qofkii bukaanka ahaa wiris afkii ayay kala tegay way aamin weysay waxay arkayso haddaba la soco qaybta xigtae sheekada